وحبرتان برواخ قارني. السلام عليكم سدوادا صاحبي الله وحد قصة دواتان مقال كلو أدو حساب بدن كنا سابسان إن لح قطب أو كا عاونا يا إن اللغة الإنجليش كأد أبرتو سيدا قف ولا شيء أو كله لحذا قطب حقيقة واحد بدن أي كا عاون دونان وهذه سيدا لغو شيء أد أدق إنجليسو طبعا دت كبدن كي مركي أي قطب الله شيء أو واحد كا عاونا يا وأيد جستان كدبنا ماشى أي أدق أجيان لكن دت كدق إنجليا وأد بيؤيريهن marka waxaan ka codsanayaa lixdan qodob ee aan maanta halkan kuula wadaagi doono inaad ka faa'iideysato hadii ay baweyn ka raali noqdo aniguna waxaan kuugu duceynayaa in Allah subhanahu wa ta'ala uu kugu garab galo aniga laftigeygana uu igu garab galo aad baad u mahadsantihiin ku soo dhawaada muqaalkeena maanta waa hagaag qodobka koowaad learn ama learn baro some english tongue twisters een qaar kamid ah carab jalaqsiga ingiliishka tabaan tongue twisters waxa la yiraahdaa carab jalaqsi een tabaan af Soomaaligana aad bay u badan yihiin oo waa la isku xujeystaa sida aan filayo marka waxay ka caawinayaan pronunciation ka iyo inaad si fudud aad ugu dhawaaqdo erayada ay ka caawinayaan tongue twisters carab jalaqsigu can reveal wuxuu ku muujin karaa certain weaknesses and daciifiyada qaar weaknesses waa meelaha aad ku liidato waxaabaha aad ku liibato qaarkood ayuu ku muujinayaa in your speaking skills xirfadaada ku hadalka and you can know waadna ogaan kartaa where you need halka aad uga baahan tahay more practice aad u far badan halka aad uga baahan tahayna waad ka ogaan kartaa markii meelaha aad ka jilcsan tahay aad ogaato waad iska dheesay kartaa to speak si aad ugu hadasho the language luqada more fluently si aad fasaxo ah marka tango twisters ku aad bay muhiim yihiin tusaale yar ayaan ku siinayaa waxa laga yaabaa qaarkiin inaadan fahmina marka hal tusaale ayaan qaadanayna marka tusaale wuxuu noqonayaa red blood blue blood inaad ku dhawaaqi karto adigoo boobsiinayo dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay gafaan dhiig cas iyo dhiig buluug ah waa haddii af Soomaali ahaan loo akhriyo marka red blood blue blood ayaad leedahay marka kuwaas iyo kuwa la halmaala haddii aad youtube-ka aad ku qorto easy english twisters haddii aad ku qorto waxyaaba aad u tir badan ayaad ku arkaysaa oo aad wax badan ka faa'iidi karto marka qodobka labaad ayaan gudbaynaa qodobka labaad isla waxa uu leeyahay get a reliable english learning course hel course english ah oo la course english ah oo aad baranayso oo reliable ah oo la isku halayn karo and having inaad haysato ama aad qaadato the right english speaking course and course-da ku hadalka luqadda oo sax ah can accelerate waxay xawaare u yeeli kartaa the rate xaddiga at which you learn kaasoo aad ku baranayso to speak inaad ku hadasho this language luqadan fluently si fasiixa course een sax ah oo aad hesho waxay ka caawinaysaa inay sare u qaado xawaaraha barashadaada luqadan si fudud qodobka saddexaad wuxuu leeyahay isna to not be afraid of making mistakes ha ka baqin ama ha ka cabsanin inaad samayso khaladaad do not be afraid of ha ka baqin making mistakes inaad khaladaad samayso mistakes khaladaadku are part of learning waa qayb ka mid ah barashada they help you waxay ka caawinayaan khaladaadku now inaad ogaato where you need halka aad uga baahan tahay to make improvements inaad horumar ku samayso to become si aad u noqoto a better english speaker english ku hadla wanaagsan si aad u noqoto ha ka baqin khaladaadka dadka badankii way ka baqan inay luqadda ku hadlaan marka ay dad hor joogaan tusaale qof markuu hadlay wuxuu is leeyahay ama dadku ku dhahan qofkan ma yaqaano qaab khaldan ayuu ugu dhawaaqayaa wixii la rabo ha lagu dhaho khaladaadku waa is a part of learning waa qayb ka mid ah barashada wixii maskaxdaada ku jiro bannaanka keen ku hadal wixii afkaagu soo qabta ku sheeg ha ka baqin maalin ayaad si fasiix ugu hadli doontaa qodobka afraad muxuu leeyahay qodobka afraad wuxuu leeyahay get hell native english speaking friends saaxiibo luqadda u dhashay oo ku hadla hell and practice speaking with them iyagana la practice giray oo luqadda kula hadal
inaad saaxiibo luqadda ku hadlo aad hesho aad bay muhiim u tahay si aad luqadda u barato. If you want to speak English, haddii aad doonayso inaad ku hadasho Englishka like a native, sida dadka u dhashay oo kale, you should have, waa inaad lahaataa friends, saaxiibo, who speak it, kuwaasoo ugu hadlo like you would like to, sida adigu aad jeclaan lahayd. Dabcan waxaa laga yaabaa haddii aad Soomaali joogto inay adag tahay inaad hesho saaxiibo luqadda ugu hadlo, hal iyo laba waa laga yaabaa waddamankaas jiro oo asxaabtoodu ay ka caawiyeen waa laga yaabaa, laakiin haddii aad Soomaaliya joogto oo aadan saaxiibo lahayn weli albaabku kaama xirna. Waxaa jirto habab fara badan oo looga maarmi karo dad native ah inaad la hadasho inay saaxiibo kuliin ama ay kula joogaan. Waxaa jira applications aad u tiro badan oo markii aad soo degsato oo video call leh, audio call leh, oo aad kula sheekaysan karto dad kala jooga daafaha dunida. Marka applicationskaas ayaa kaa caawinaya haddii aad Google Play Store-ka aad ku qorto ama YouTube-ka aad ku qortid, waad ka helaysaa, waxaad YouTube-ka ku qoraysaa applications that will help you to speak English with native speakers. YouTube-ka markii aad ku qorto dad sharxaya applicationskaas qaabka loo isticmaalo ayaad helaysaa. Marka haddii aadan saaxiibo luqad u dhashay aadan lahayn weli albaabku kaama xirno, rajadaadina weli waa ay nooshahay, ee raadi applicationskaas aan magacooda soo sheegay. Qodobka shanaad muxuuna leeyahay? Wahaga, practice English ama practice speaking English whenever you get a chance. Practice ku samay ku hadalka luqadda mar walba oo aad hesho fursad ama chance. Do not pass up, ha moodin ama ha dhaafin a chance, fursad to speak, aad ku hadasho English luqadda whenever one great arises, mar walba oo mid uu soo ifbaxo, mar waliba oo jaanis yar uu ku soo ifbaxo aad ku hadli karto. Ku hadal waxa aad taqaanid, dheh, ku celceli, maalin ayuu ku fudan doontaa. Insha Allah, qodobka lixaad markii aan akhriyana anigana waxaan kula wadaagi doonaa saddex talo oo aad muhiim u ah oo anigu aan weligii isticmaali jiray ilaa haddana aan isticmaalo insha Allah. Qodobka ugu dambeeya waxa uu leeyahay, be realistic about your English learning goals. Noqo mid yaqaana oo xaqiiqsan hadafyadaada aad luqadda Ingiliishka aad ku baranayso. Do not expect, ha rajaynin your English, Ingiliishkaagu to be, inuu noqdo as good as, sida uu u wanaagsan yahay that of a native speaker, sida qof luqadda u dhashay oo kale. Soon, si dhaqso ah. After taking up, markii aad qaadato the language, luqaddu it takes, waxay qaadanaysaa time, waqti ay qaadanaysaa. Luqaddu waqti fara badan ay u baahan tahay, dadaal badan ay u baahan tahay, dulqaad ay u baahan tahay. Marka si dhaqso ah ha u rabin inaad luqaddaadu ay u noqoto ama ku hadalkaagu u noqdo sida dadka u dhashay luqaddo kale. Luqadda laba qaaba loo bartaa, as a native iyo as a second language, inay noqoto luqaddaada labaad, iyo marka dambe inay noqoto as a native. Marka hore as a second language u baro, sida luqaddaada labaad u baro, kadib sida native-ka markaasaad u baran kartaa. Marka waxaan kula wadaagayaa saddex qodob oo muhiim ah oo anigu aan samayn jiray ilaa haddana aan sameeyo. Qodobka koowaad waxaa waaye, horta maalin walba inaad hal eray oo cusub barato ama hal jumlad oo aad cusub aad barato, isku day. Saaka waad soo kacday, caawa intaadan seexanin inta u dhaxayso at least waa 15 saac, 14 saacadood oo kale dadka ay soo jeedaan. Waxaad samaynaysaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaad samaynaysaa hal jumlad oo cusub baro ama hal ereyba Allah ka dhigay baro maalin walba Ilaahay keeno. Qodobka labaad waxaa weeye, inaad mar waliba wixi aad baratay aad ku hadasho isku day, wixi intaad barata meel ha uga dhaqaaqin. Qodobka saddexaad, mar walba ku dadaal inaad dhegaysato dadka u dhashay luqadda Ingiliishka, waa qodobka ugu muhiimsan. Aniga waxaan soo maray anigoo iska dhegaysta idaacadda ku baxda af ee luqadda Ingiliishka, hal xabana aan ka fahmaynin, maalin ayaad si fiican u fahmi doontaa. Mar waliba ku dadaal dadka luqadda u dhashay inaad dhegaysato, xitaa haddii aadan fahmin iska dhegayso. Mar waliba dhegtaadu ay la qabsato waxaa ku sii fudaanaya dhawaqa, wax walbay kaa saacidaysaa. Muqaalkan intaas uu ku egyahay, aad baad ugu mahadsantahay daawashadiisa. Muqaalka xiga inoo ballan ah, sidaas iyo ammaano Allah.